madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisu gacanta ku dhigtay xaaskii hore ee hoggaamiyaha kooxda la magacaabay khilaafada Islaamka Abu Bakr al-Baghdadi. Waxaana hore loo sheegay in Abu Bakr al-Baghdadi ay la dhinteen laba kamid oo riyihiisa. Haddana lama oga waxa ay tahay xaaskan kale ee sheegtay dowladda Turkiga inay gacanta ku dhigeen. Madaxweyne Erdogan ayaa caasimadda dalkaasi Ankara ka sheegay in sidoo kale ay hore gacanta ugu dhigeen haweenay walaalayihiin al-Baghdadi. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanku si xad dhaaf ah bunbun iyo qiimashada al-Baghdadi. Salaasadii la soo dhaafay, saraakiisha Turkiga ayaa waxay sheegeen inay qabteen rasmiya awad oo lool dhalatay Abu Bakr al-Baghdadi ayna suurtagal tahay in la helo sira qiimo leh, ayay yidhaahdeen. Rasmiya waxaa la sheegay in lagu qabtay gobolka Xalab ee hadda ciidamada Turkiga ay maamulaan. Waxaa laga dhexelay gaadhi weyn oo kula dhex noolay tayeeda dumaashideed iyo shan caruur oo kale, sida sarkaal Turkiga uu sheegay wakaaladda wararka ee AP. Mareykanka ayaa dabayaaqadii bishii hore shaaciyay in hoggaamiyaha muddada dheeree Soomaaliyeesiga ku jiray ee kooxda la magacbaxday dowladda Islaamka Daacish lagu dilay hawlgal military oo Mareykanka ka fuliyay waqooyiga galbeed dalka Suuriya. Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay aqalka cad ayaa Mareykanka ayaa u sheegay in Abu Bakr al-Baghdadi uu qarxiyay iyo jaakadii uu xidhnaa ay ku rakibnayd walxaha qarxa kadib markii ciidamada gaarka ah ee Mareykanku ay daba galeen god uu ku cararay. Abu Bakr al-Baghdadi ayaa soo shaabaxay sanadkii 2014 xilligaas magaalada Mosul ugu dhawaaqday dowlad Islaami ah oo ka shaqeyn doonta wadamada Suuriya iyo Ciraaq.